ganacsatada ka cabanaysa maxamed cali ibraahim maxamed cajiib oo uu wakiil ugu ahaa shirkadda himilo ayaa shir jaraa'id oo ay muqdisho ku qabteen faahfaahin kaga bixiyey qaabkii heshiiska iyo faa'iido wadaagga u galeen kadibna aan wax jawaaba laga helin ganacsatada iyo beesha ay ka soo jeedaan ayaa xusay in qaab beeleed uga wada hadleen balse shirar badan ay yeesheen lagu kala dareeray aqyaarteen ay wax ka qaban waayeen sida ay hadalka u dhigeen dhaqaalaha uga maqan maxamed ibraahim maxamed maxamed cajiib ayaa ku sheegay inay dhan tahay in ka badan 2 milyan oo doolar oo ay sheegeen in akoonkiisa ay ku shubeen guddoonka doorashooyinka iyo madaxda maamulka galmudug ayay ugu baaqeen in aysan araajida musharaxnimada ka qaban maadaama ay maxkamadda dacwada ka taalo waxaana hadaladoodi ka mid ahay sidaani waxaan meeshaan ama isugu nimid maantay oo odayaasha iyo idaacadaha iyo intaba aan dalbay waxa weeye rag oo shirkada oo shirkada yiraahda himilo oo baalkii ii sheeg ganacsiga oo la shaqaysa baalkii ii sheeg ayrboorka ka shaqaysa ayaa waxaan cabasho ka nahay nin na dhacay oo magaciisa la yidhaahdo maxamed cajiib oo baalkii ii sheeg maanta ka mid ah xildhibaanada dadka raadinahaya oo galmudug ka doonahaya inay xildhibaan ka noqdaan isagoo qaatay hantideedii ku doonaya musharaxnimo oo maalkaygii haya lacag 2,049,607 naga haya nagana dhacay oo si maafiyanimo oo sharciga islaamka aan waafaqsanayn ku dhacay shirkadaas oo aan ku heshiinay isaguna uu lahaa shakigii wax lagu keenay annaguna aan lahayn maalgelintii iyadoo maalgelinteeda ay ku jirto oo lacagteedii uu ku shaqaynayo ayuu shirkadii annagu aan kula heshiinay oo maalgelinteeda ay ku jirtay ayuu wuxuu islaacyadii la galay heshiis kale niman etoobiyaana oo annagana uu nagu sheegay nimankaas ganacsiga inay nala wadaan oo ay ku leeyihiin baalkii ishee bersenti annagana iyagiina uu la galay heshiis kaleeto oo midku annaga nala galay isla heshiiskii laftigiisii heshiiskaas oo kale ahaa inaan kala leenahay 50-50 oo nin walbaaba uu lahaa ninkaas waxaan ka codsanaynaa dowladda soomaaliya midda galmudug madaxweyne qoorqoor dhammaan xildhibaanada guddiga doorashada wax walba oo arrintaas ay qusayso tan gaadiidka kuwan cirka dhulka intaba maxkamadda dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ninkaas oo wax walba aan suubinay waaista ka aan suubinay oo odayaashoodii iyo dadkoodii aan ku daynay sulux sida warqadaba noogu qoran heshiiskaas in marka hore markii haddii laysku khilaafo in sulux lagu baalkii ishee lagu bilaabahayo kabacdi markii sulaxaas wax ka qaban waayaan sharcadda islaamka loo bandhigahayo markaas kabacdi maxkamad la tegahayo waxaan bilownay sulux odayaashiisii nin la yidhaah shido iyo rag la mid ah aan uga yeernay lala hadlay na ballamiyeen waqti noo qabteen dabeedna dib dambe aysoo noogu soo noqon intaas oo fadhi oo loogu yeerana wax jawaaba aan laga helin maalin walbana ama maxkamad ha ahaato ama odayaal ha ahaatee markii aan laysku yimaado oo la yidhaahdo war xaqaygii meel ku sheeg uu meel kale u duulahayo ninkaas oo hantideedii qaatay na dhacay si maafiyanimaa nooga qaatay akoonkiisii ku xayiran tahay lacagteedii 2,049,000 waxaana codsanaynaa ummadda soomaaliyeed hadday cuqaal leedahay iyo hadday culamo leedahay iyo hadday dowlad leedahay iyo mid federaala iyo mid galmudug iyo guddi doorasho ninkaas xuquuqdeedii weyn wuxuu doorashada ku galahayo inaan doorashadiisa la aqbalin maxkamadda baa u furan waa u diyaarsan tahay gal baa nooga furan inuu meeshaas uu nala soo fariisto wax ayagiina nala kaga qaado maanta waxaa noo yimid niman ganacsada in muddaana way soo socoto arrintaasoo dad badan baa ku jiray nimankaasoo lacag businessa ninka la maxamed cajiib maxamed cajiib ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo maxamed cajiib maxamed ibraahim cali maxamed cajiib dad business ay wada ahaayeen oo shirkad ahaayeen oo hanti ay isku darsadeen oo 50% ay kula lahaayeen hanti gaaraysa 2 milyan iyo 400,000 hantidaasuu gadaal marsaday maxamed shareecadda islaamka sharciga binaalaha dowladda federaalka heer gobol iyo heer maxamed
أنت بوال رد عويي ونقول إما وعي وضياش السمر كل واحد سكينة السقيبي بغرق راعين وشرع راعيين يعني هذا ما هن أنا كرسي جو عايزلو أبس وكم هاي صنو لكن هنتيدي إني ما أكو هاي صنا سحنا ما هن سومالي الحقوق ده أنت كربا على صارتو إذا عرضها يهنتيدي أي جو اللي هنا ما بنانا يسوى حاجة بنا يصير ده سومالي سومالي كبس ما ديره محمد عجيب يو ضياش يس وسمر رفديه يحمر فديه hantidiina sida kaamaradeena weysan ugu jeedna way isku jeedna waxna nooma kala qorto waxaan wada leena 2 milyan ta meel marsataan in ka aqbale mayno waxa Soomaali baanay xooliin wax xaq dhowrana ku leeyahay xaq dhowra xoolaha ayaga xaq dhowra hadaan in ku galay jid cad iyo meel cad nagu reeba hadii aan ugu reeyo wax ayaga aabanaysataan Soomaali baanahay walaal baanahay maanta asagaanay saadama wax si kala loo gudbin doono oo Soomaali wax xisaabtan doonta wa salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan rabaa marka maanta halkaan waxaan u fadhinaa waxa la is waxaan nala soo gudbiyay odayaasha meesha ila joogay aniga la daacwad daacwadaas oo ku saabsan shirkad la wada lahaa oo heshiis dukumiitiya oo sida lagu yaqeenay xeerarka Soomaaliyeed soo maray nootaaya soo maray la wada qoray la wada saxiixay shaqo bilowday shirkadaas la yiraahdo Himilo ayaa ninkii madaxa u ahaa wuxuu keenay musuqmaasuq wuxuu keenay istaaba marsiin wuxuu keenay ku xad gudub iyo ku takrifalid hantidii ka wada dhaxaysay dadka ehelka dadkaas ehelka marka waxaan rabnaa ninkaas asaga magaciisa waxaa la yiraahdaa Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Ajiibalo وكم قاعدين يه، وانا سوامالي يه، وانا قارا هانك سو شيء ده، معمولا جل ملك سو شيء ده حق دعوين يا رواسي ده كله، بعرف لكو، وحكت تعالى دعوت بعك تعالى، وحكت تعالى دولة فدرال كا، ودولة دي دهاء، وحكت تعالى محكمة ده معمول كا جل ملك، وحكت تعالى معمول كلفتيسة، وحكت تعالى وهذا اللوج بيجي guddiga doorashooyinka oo hadda asagu u diyaarsan yahay inuu rabo inuu doorashada ka qayb galo sidii marka qodobadii hore ku xusnaa qodobka doorashada waxa ka mid ah qofku inuusan wax dacwadana aysan daba taagnayn dambi la'aanna uu yahay oo dambi uu faraha kula jiray hadda koor ama lagu soo eediyey aysan jirin si ay dib u soo maro marka ninka asaga horta anagu ma haysano kursiga waxaan ka rabnaa qabiiladii asagu uu ka soo jeeday waxaan ka rabnaa hantidaas hantidaas marka maantay sidii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqiinay ama baahda lagu yaqiinay ama dadka odayaasha marka loo soo gudbiyo lagu yaqiinay maanta waxay maraysaa dacwad bi maraysaa waxa leena dacwadaas ayada ayaa ka warsugaynaa waa dacweynay waa noo dacweysan yahay ninka xoolahaas aan lagu leeyahay hantidiiba ku takrifalay shirkadiibu si aan ma aan waafaqsanayn sharcigii dukumiintiga sadda gacanta aan ku hayo ku qornaa ayuu u isticmaal waxaa kaloo intaa dheer ninka intaasoo dacwada ay daba taalo wuxuu u diyaar yahay hadda inuu doorasho galo waxaa leena doorasho ma geli kartid waxaa leena adigoo hantida iska bixin oo aan xisaabta lagugu leeyahay 2 milyan iyo 400 iyo 900 lacag aan soo wareejin ma geli kartid waa qodobka sharciga u dhigan doorashaduna waa kuu diidaya lacagtan lagugu leeyahay oo kabanigu uu kugu leeyahayna waa kuu diidaya waxaan marka la wadaagahaya bahdaas uu ku dhashay anagu kursiga duulaankuba ahayn hanti baa naga maqan waxaan rabnaa hantideedii Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Ajiib dadka ehelka u ah odayaasha dhaqanka raggii hadda ka hor inta loo tagay dhowr jeer soo gogol galay gogoshaan waa gogoshii ugu dambeysay oo astakada ahayd odayaashii u soo gudbay waxaan ka rabnaa hantidaa naga maqan waxaan ka rabnaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay ku kala bixi jirtay inaan ku kala baxno intaa haddii la waayo dacwadda ama federaalka naga taalla ama maamulka naga taalla ayaa iyadana waxaan ka sugaynaa cadaalad iyo sida aan ku kala bixinay haddii waxaan u malaynayaa wixii intaa dhaafsanna waxay la tahay iyadana waa waqtigeeda iyo maalinteeda laakiin maanta maalin cabasho dacwad aan gudbinayno ninkaa ka gudbinayna waa noo weeye maantay sidaasaa marka waxaan rabnaa haddaan odayaashii nahay beesha
ماشا فرنسا وركه لقاس افكي مغلق ومحمد ابراهيم علي محمد عجيب كو هيبا مكو كبها اني سن واركن حق ظلم كوير رهيا ما كرسي سهر تاغر اي اوغادان نكاسو شرعي اما كبني دي اما وحي لو هيشي انه اسغي بيسي سكتشوي اسو بيسي كلا اجا تاغنتاي حتى انت لو امشينا راي كو مقنتاي sidaas aan markaa waxaanna inuu u dhigtaagaa cidii maqashaana ay soo dhaweeyso maanta waxa halkaan u fadhinaa cabasho naga soo gaartay rag ganacsata cabashadaas oo ka timid kabani dukumentiyaashiisi halkaan ay ku qoran yihiin aynu ku heshiiyeen ganacsatada maanta nala joogta oo ah rag ganacsata oo xigtadeenna iyo nin kale oo oday oo isaguna ma aragtay ganacsada soomaaliyeed ahaa maxamed ibraahim cali leeyahdo sida aad warkoodaba ku maqasheen ganacsatadaas waxay ka cabanayaan heshiiskii halkan ku qornaa ay wada galeen in dhankooda ay oofiyeen laakiin uu ka burburay dhanka maxamed cali sidoo kaleeto in maaragtay hantidii ka dhexaysay محمد علي أوقاتي محمد إبراهيم علي أوقاتي سيشرع الدراء أوقاتي وحر أمرك حيرك دور شويك بعقول تري وفليا إن قفك مرك وروا إنه سوسه تأمر راح نمو أولا نسي أيدي دور قصك سوق هذا يدم بلا آن وحعد من كانوا ومتصوا ماليات ونع وكويدين يسد بتشوكته annaguna hadda aan gacanta ku hayno warqadihii heshiisyadooda caddaynayay sida awgeed waxaan ugu baaqaynaa sidoo kaleeto ninka arrinkiisa waxay soo martay goobo kala duwan sida ay ganacsatadu caddeeyeen waxaa u fariistay labadii jembi ay qusaysay arrinkan odayaashoodii mar walbana waxay wax ka socon weynayeen asaga iyo jembigiisa waxaan marka rabnaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa shirkad shirkado badan baa ka dhexeeya waa la isdhex yaallaa hantidu way iskugu darsan tahay waxa ayna ku wada nool yihiin oo lagu wada socdaa waa ammaanada iyo ixtiraamka haddii la waayo waxaa imaanaya in maaragtay wax badan oo hantidii ummadda ku salaysan ay sidaan oo kaleeto ku dhumaa cidda la rabo inay marka ilaaliso oo kala badbaadiso oo dadka hantidooda dhowrto waa maamulada ama ha noqdo maamulka gobolka waan wada dareemeynaa labada dhinacba inay galmudu kasoo wada jeedaan ama ha noqdo maamulka federaalka sidaa awgeed waxaan awalan rabnaa in ninkaas iyo raggan inta arrinkooda dhan loo ridayo guddiga doorashada galmudu ninkaas eedaysanaha in aynan qaban waraaqdiisa musharaxnimada amojiso star tv muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.